waxa habeenkii xalay ah ka qabsantay magaalada Burcon munaasabad ballaaran oo kulmisay badiba hal doorka bulshada iyo dhalinta gobolka Togdheer taasi oo lagu shaacinayay urur cusub oo la magacbaxay midowga isbeddeldoonka ee Samadaan ururkan oo ay ku midoobaan dhalinyaro ku kala nool dhammaan gobollada Soomaaliland iyo dalka dabadiisa ayaa waxa ugu horeynba ka warbixiyay Cabdiraxmaan Axmed Gaande waxaana hadalladiisii ka mid ahaa midowga isbeddeldoon ee Samadaan waxa unkay aqoonyahanno iyo indheergalad u dhashay Soomaaliland kuwaas oo ku nool gudaha iyo dibadda dalka kuwaas oo waxa kulmiyey ay tahay aragti guud oo ay uga gol leeyihiin inay ku samato bixiyaan dadkooda iyo dalkooda in geeyaanna xaalad ka wanaagsan oo ka roon oo ka qiimo badan taay maanta ku sugan yihiin midowga isbeddeldoon waxaa lafdhabar u ah barbaarta iyo dhalinyarada Soomaaliland ee ku sugan guud ahaan gobollada waxa uu ku dhisan yahay aragti kulmisay guud ahaantood taasi oo ka baxsan deegaan hayb iyo arda Hanad Cabdi Yuusuf oo isna ka mid ah dhalinta hogaaminaysay midowga isbeddeldoonka qaybtiisa magaalada Burca ayaa sheegay in dhalinyarada midowga isbeddeldoonku aanay ahayn urur arrimo bulsheed ee ay yihiin midow siyaasi ah badiba gobollada Soomaaliland oo ugu horeysa Togdheer Maroodi Jeex Gabiley Awdal Salal iyo Sanaagisood midowga sidoo kale waxaa laga halkumay ku dhawaad 8 wadan oo caalamka isla waqtigan ay joognana qaarkoodna laga dhawaaqaya maalmaha soo socdana laga dhawaaqay habeenkana waa habeen ka duwan dhammaanba habeenadii waxyaabihii hore ee la isku iman jiray midowgan isbeddelka Soomaaliland ma aha midow arrimo bulsho iyo hawlo kale ka shaqaynaya laakiin waa midow siyaasi ah waxaa ku midoobay aqoonyahanka Soomaaliland gudaha dibadda geesta kale waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay Kaltuun Cismaan Axmed Najaad iyo Sakariye Cabdikariin Maxamuud oo dhammaantoodba ka dhawaajiyay in mustaqbalka Soomaaliland iyo kajiilka maatuba uu u baahan yahay samato bixin siyaasadeed midaan doonayaa inaan markasta idinku celinyaro waxa weeye taageeradiina iyo intiina dhalinyarada ay aqoonyahanadiina iyo wixiina soo dhaweyna ku kacdaan badbaadada Soomaaliland baryahan dambega waxaa jirtay inaanu ka korayno wax la yaado qabyaalad inaanu ka korayno tacaaduf iyo casabiyad inaanu ka korayno waxyaalaha ummadda kala qaqoobaya marka waqtidina xisaabteena siyaasiga ahi ma jeclaan inuu macallin baan xisaabta siyaasiga ka hadlo ma jeceliye laakiin waxa weeye waa lama huraan oo meeshan u socono meeshan dadka u soo saarayno marka baryahan dambe waxaad arkaysaa ma maqlaysaa wixii inay isku dhex milan yihiin oo sidii hore iyo sidii dambeba ay deen wada jaan qaadayaan marka in la tashado oo la isu yimaado oo la yado maxaa nafteeda u dana mustaqbalka soo socda dhalinyarada maxaa mustaqbalka soo socda u dana walaa waxa uu musha u danaaya u dana waxaan ku dhaadaayay ilmahan u dana ku dhawaaqista iyo doonista ereyga isbeddel waa mid ku fudud dibnaheenna balse ku adag dhawaaqideenna garaadkeenna iyo garashadeenna ka istaag qabyaaladda u istaag qarannimada una fura quluubta isbeddeldoonka Samadoon maanta waxaa inoo farxad ah 26 sano kadib in isbeddel dhalinyaro oo markii ugu horeysay Soomaaliland laga aasaaso ay ugu horeysay barbaartii halgankayba u furtay SNM ee UFO oo iyagu maanta midhadhalkoodii muujiyay awooddoodii dhalinyaranimo muujiyay kartideena ku qarsoonay waa mid isbeddel aynu kaga dhalin karno dalkeenna hooyo balse inaanu cabanin siyaasi aan dareemayn waxa aad qabto adigu doonistaada waxaad ku muujin kartaa kartidaadu inta ay leegtahay waa Farax Maxamed Faarax Farax Social Telefishinka Caalamiga Bulsho TV magaalada Burco.